السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيارتنا دواني ساي مالك استودين بكل جلتان كسر وادة برانج كجيل كأسوبة بنتران تي في او تدوات كذا انا مالي بيك السباة هنا حرمتا كلين هاي قروي تدوات كان برانج كوحا موضوع مرتاء من دم ليراه ولغو مقا عابو محمد عبد الرحمن جامع كاسي او كمدا اللي رضا رب بنتران او بغاقا رما هرمرين تبقل شدا او الا لبدي يكون ايو افتيدي حديدا سي كمدا هان اللي رضا بغاقا يسي هرمرين تبقل هان ودنكا كارهان هرمرين تا مساليح لقاقا dhalinyarada waxaan barnaamijkan ku falanqayn doonaa intaan ku kula jirro doorka dhalinyarada Puntland ay ku leeyihiin arrimaha horumarinta bulshada, doorkooda siyaasadda, dhinaca dimuqraadiyeynta, nidaamka federaalismka ay wadanku qaatay kaalinta ku yeelan karaan doorashooyinka Puntland ee soo socda 2019-ka, dhalinyarada Puntland sida ay ugu diyaar garoobeen ka qaybgalkiisa, iyo sidoo kale social media-ha ama baraha bulshada ee la isticmaalo sida dhalinyaradu ay door ugu leeyihiin dhibciisa dhinaca wacyigelinta si ay ugu baahiyaan sheekooyinka ama macluumaadada korinaya garaadka bulshada ee waxtarka ah ee markaasi ay uga faa'iideystaan baraha bulshada iyo sidoo kale barnaamijka soo qaadan doonaa maxamed kusoo dhawaada barnaamijka dib u soo dhow. Waa dhowahay, mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waa tahay, soo dhow maxamed, waxaad ka mid tahay dhalinyarada la oran karo waxa doorka deegaanada Puntland u dhaqaaqaysay in muddo 12 sano aan rahnay horumarinta arrimaha bulshada. Bal dhalinyarada Puntland meesha ay haatan ku jahaysan yihiin marka la hadlayo dhinaca horumarka iyo dhinaca ayahooda mustaqbal ee siyaasadda, bal see kula muuqaasan tahay? Aad baa mahadsantaa maxamed. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa fursadan TV-ga Puntland uu i siiyey. Intaana su-aashaada u gudbin, waxaan rabaa wax yar inaan gadaal u jaleeco duruuf noocee ay ku bilaabatay dhalinta reer Puntland waxqabadka isku dayaya inay waxqabtaan. Runtii horaadkii 2001-dii waxaan xasuustaa ururo dhalinyaro annagoo arday secondary ah soo nimid inaannu urur dhalinyaro sameyno. Doorarkii markaa noo muuqday wuxuu ahaa inaannu iskuulada tartanno u qabanno. Runtii dugsiyada sare caqabad baa naga qabsatay, dugsiyada hoose baa markii dambe noo shaqaysay inaannu sanad walba dugsiyada hoose aan tartamo u qabanno. Markaas beriga xarunteeda boosaasay ahayd. Marka dugsiyada hoose baanu tartamo u samayn jirnay, idaacada baanu kireysan jirnay, ganacsatada baanu doorkooda inay ka qaataan jaisooyinka aanu ardada siinayno markii tartanku dhammaada baanu ku dhiirigelin jirnay, madaxa dowladdan ku casumi jirnay. Waxaan kaloo xasuustaa isla waayadaas mar aan gaalkacyo tagay ururo dhalinyaro oo ka jiray maalin inaan u raacay inay u gudbeen xaafadda maaragtay kale galmudug hadda ka taliso, weliba lagu soo aadiyay munaasabad aroos labada xaafadood ka dhexeeyey. Waxay ahayd wax micnihii dhif iyo naadir ah, wax suurtagal aan ahayn oo runtii waalidkii aanu xataa beriga ka qarinay inaanu xaafaddaas aadnay oo isdhexgal bulsho aanu sameynay. Marka dhalinyaro waxaa jirtay cayaaraha ka daawan jirta xaafadda Sokee oo ay ku martigelin jireen dhalinyarada dhinaca Sokee degan, maadaama technology-yada iyo TV-yadu beriga yaraayeen. Marka duruuf horta runtii adag bay ku bilaabatay. Markii dambe runtii dhalinyarada ururo dhalinyaro baa maaragtay hagaagay. Waxaan ka mid ahaa markii dambe dad tababaro gobollada Puntland oo dhan ka sameeyey oo ah leadership organizational development, in ururada sida ururada loo hogaamiyo iyo sida maaragtay ay dhalinyaradu ururadooda u maarayn lahaayeen tababaro badan ku siinay. Runtii hay-adaha iyo maaragtay sida UN-ku door fiican bay ka qaateen dhalinta maaragtay reer Puntland in ay soo kabato oo ay soo korto, iyo weliba maamulka dowladda intaba. Marka haddaan su-aashaada hadda usoo laabto, runtii waxaan ku faraxsanahay in dhalinta reer Puntland hadda ay ku sugan yihiin wacyi aad u qurux badan. Runtii ururadii dhalinyarada xafiisyada ku salaysnaa dhaqdhaqaaq ka ballaaran baa hadda socda oo ka muujad weyn oo kacdoon dhalinyaro oo waxa socda gobolladii isku xirmeen dhaqdhaqaaqii batay. Waagii hore aad baa dhaqdhaqaaqa u yaraa, dhaqdhaqaaqii baa batay, waxaa badatay door ay muujinayaan waxqabadkooda baa batay. Runtii waxaa aad u caawiyey runtii social media-ha. Waa tahay, waynu geli doonaa social media-ha ama baraha bulshada iyo waxtarkooda iyo faa'iidada ay dhalinyarada kusoo kordhiyeen iyo qaabka ay bilixda waddanka iyo horumarada ka socda ay dhaqan adduunka intaas kale ula wadaagaan. Dhinaca mustaqbalka siyaasadeed ee dhalinyarada, dabcan horumaro badan inkastoo socdaan oo iyagana aan marar ka hadli doono barnaamijka inta ku jiro, dhinaca siyaasadda mustaqbalkooda
runtii maamuladu way tixgeliyeen dhalinyaro badan in ama baarlamaanka lagu daro ama xukuumadda ama civil servant ay noqdaan shaqaalaha dowladda ay noqdaan, laakiin caqabad baa ka soo baxday marka qofku la shaqaalaynayo ama beesha ay ka dhiganayso nin dhalinyara xumin ama madaxweynuhu tixgelinayo xukuumaddiisa ku tixgelinaya inuu qof dhalinyara ku daro. Qofka dhalinyarada wuxuu wataa moral dhalinyaro wataa iyo baahiyihii dhalinyaradu yaqaanaa, dhalinyaradii buu ku matalaa dowladda. Laakiin markii uu dowladdii galo wuu ku milmayaa oo wuxuu noqonayaa qof dowli ah, xukuumi ah, siyaasadda dowladda ilaaliya. Wax caqabada dhalinyarada la xiriirta xataa haddii dhalinyaradii xukuumaddiisa waxu qabanayn ama uusan maaragtay baarlamaan yahay oo uu baahiye dhalinyaro tiro badan ay jiraan uusan mooshinka keeni karin, macnihii waa nin siyaasadda dowladda ilaalinaya oo runtii qof weyn oo da-ah oo awal horey loogu daray dowladda kama duwana. Laakiin waxaa la rabaa qofku markuu dowladda galo inuu dhaqdhaq dhalinta u dhaqdhaqaaqo waxyaabaha dhalintu ay daneeyaan, uu dowladda ka dhex sameeyo, ka dhex dhaqdhaqaaqo, dad saameeyo, u hadlo dhalinta, dhalinta feedback ku soo celiyo. Haddii kale wuxuu noqonaya qof da-ah oo 80 jiro oo dowladda lagu daray buu u ekaanaya mugta qofaan dhalinta shakligu dhalinka yahay laakiin matoor waxa fuulaya ma aragtay weyn oo dadka weyn valueskooda ay ilaalinayaan oo kalula ilaalinaya qof ma aragtay dhalinta u dhaqdhaqaaqa ma noqonayo. Taas waa caqabad. Marka maxaa yihiin faa'iidooyinka la filan karo iyo mustaqbalka siyaasadeed sawabi? Runtii dhalinta haddeer waa aad bay u walwalaan. Waa dhalin badan baa aqoonyahana jirta oo danaysa meesha loo socdo iyo tubta micnihii ay siyaasadda Puntland u socoto. Xukuumad keliya anaga kama hadlayno, markastaan ka hadlaynaa siyaasadihii Puntland oo noqday dee xukuumad walba in ma aragtay markaas ay talinaysa keliya laga fakaro, aan laga fakarin saddex xukuumadooda soo socda maxay aynu noqon karnaa oo kale, in laga fakaraa fiican. Aysan arrintu noqon xukuumaddan baan taageersanahay, tana aanu kasoo horjeednaa. Waxaa la rabaa marka in ay dhalin badan baa jirta oo isku xiran hadda, oo social media u sahlay inay isku xirmaan waddamo kala duwan joogta, oo runtii rabta inaa u fiirsato maxaa saxsan aynu ku soconnaa, maxaa khaldan aynu ku soconnaa, maxaa dan noogu jirtaa, maxaa laga soo gudbay aan muhiim ahayn in lagu noqdo, ma gaabis baynu nahay, ma dheeraynaynaa, deegaanada nagu xeeran horumar intee leeg bay gaareen oo annaga naga dhiman, ma dadaalnay inuu cabir diirad cabir ah dhalinyaro badan baa hadda isku dayaysa inay deegaankooda Puntland saarto oo aqoonyahan ah oo runtii wacyiga adduunka sida looga nool yahay faham fiican ka haysata. Maxaa ka dhalan kara marka kooxahaas ama madalahaas asaasmay in siyaabahaas aad sheegtay lagu fikiraya doonaya inay wax bedelaan ama ay dabcan la jaan qaadaan qaababka dhalinyarooyinka dunidu siyaasadda uga qayb gelayaan oo saameyn ugu yeelanayaan annaga dowladda, maxaa ka dhalan kara baa isleeda marka dhaqdhaqaaqyadaas? Waxaa ka dhalan karaa in la helo dhalin aan box ku jirin, dad group dhalin ah oo aqoonyahana oo waddankooda jecel oo aan ku jirin xayndaab ama xukuumad ka tirsanayn ama ma aragtay dhaqdhaqaaq kale oo siyaasi aan ka tirsanayn, dad aan waxba xiirinayn oo ma aragtay dalkooda jecel oo aan khaanad gaara cid ugu jirin oo laakiin si furan u cabiraya arrimaha socda. Oo waxaa ka dhalan kara marka in ay kelmadooda ka dhiibtaan sida wax u socdaan, in ma aragtay ay dhahi karaan waxaan waa khaldan yihiin, waxaan waa saxsan yihiin, sidaan baa rabnaa, sidaan baa waddanku fiicnaan lahaa, gaabis baynu nahay, waxyaaba saas oo kale ah. Marka because waxaa muddo lagu soo jiray in qofkii public figure noqdo oo ma aragtay dadka u talinaya ama ummadda arrimaha siyaasadda iyo in dheergaranimada u qaabilsan, muddo waxaa lagu soo jiray in qofkaas uu xun u xeerinayo oo khaanad uu ku jiro. Marka annagu waxaan xeerinaynaa horumarka waddanka, xukuumadaha jira waxay ku saxsan yihiin, waan ku taageeraynaa, wixii ay ku khaldan yihiinna waanu ku dhaliilaynaa, annaga dhaliil baanu ka hadlaynaa. Bulshadu waxay ku saxsan tahay, waa ku taageeraynaa, waxay laftigeeda ku khaldan tahay oo xukuumadda ku haysato waa ku dhaliilaynaa. Talabixin guud baanu ma aragtay inay dhalinyartu sameeyaan baa markaas kasoo baxaysa.
waxa jira dhaqaaqyo dabcan dhinaca siyaasadaba aynu hadda ka hadalnay haddaan soo noqono dhinaca horumarinta arrimaha bulshada kale nooceeba dhalinyarada ku leeyihiin marka laga hadlayo adeegyada asaasiga ah ee bulshada iyo ka shaqeynta danta guud doorkoodu waa sidee runtii waxay ku leeyihiin kaalin iftiimin ah inay iftiimiyaan inay bogaadiyaan wixii la qabtay wixii aan la qabanna ay iftiimiyaan oo dhahaan for example nin walba xaafad buu kasoo toosaa dhalinyaro ah nin walba deegaan buu ku nool yahay siyaasadda dowladdu ay ka leedahay nadaafadda siyaasadda dowladdu ay ka leedahay waxqabadka amniga siyaasadda dowladdu ay ka leedahay horumarinta siyaasada wixii qofku madaxweynaha ku kambeyn gareeyey oo xukuumaddaas ay ma aragta ka shaqeynayso qofkii dhalinyaro ah ama kooxdii dhalinyaro oo dareentay in ama laga gaabiyey ama inay iftiimiso haddii ay dareemaan ama arkaan in la qabtayna inay bogaadiyaan haddii iyaga ololayaal iyo kambeyno iyo munaasabado gaara looga baahdo cududooda iyo soo baxooda iyo taageeradoodana inay ka qayb qaataan si qabanqaab sida hadda ay sameeyaanba runtii soo dhaweyntii madaxweynaha federaalka iyo kacdoonno kaleoo kasii horreeyey oo gobollada oo dhan waan awoodnaa horumarkaanu nahay dal nuurshe horumarka hormuudka horumarka marka aad baan oga helay runtii maaragtay kacdoonka dhalinyarada ee gobollada kala duwan oo haddana sii midoobay oo shaqaynaya marka doorkooda waa caynkaas ilaa 2006 baa waxaa sheegtay inaad 2011 aan dhahday inaad kusoo dhex jirtay ururo asaasmeeya dhalinyaro iyo horumarinta dhalinyarada puntland aad ilaa xilliga u dhaqaaqaysay dhaqaaqyada hadda asaasmay ee ururada ah oo horumarinta ka shaqeynaya dabcan hadda aan sheegay adoo khibradaadaas kaashanaya ilaa 2011 maxay bedeli karaan horumara dhaxal ma reebayaan dabcan shaqada ay hayaan aad iyo aad runtii way soo korayeen waxqabadkooduna inkastoo uu ma aragtay cadadka dhalinyarada uu ku baahsan yahay baa mar walba yar mar walba organization bay noqonayaan organization markay teamka noqdaanna intay saameeyaan ma ahe waxaa fiican xoogaa in cadadka ay saameynayaan iyo tirada ka xubinta ka inay badan tahay for example ururkii meel ka jira inuu ku faani karo annaga waxaa volunteeris noo ah 15,000 oo qof baa volunteeris noo ah oo aanu siinay induction ama se wacyigelin ama ahdaaftan ku shaqeyno wax ka garanaya saasaa fiican laakiin haddana still way korayeen aad bay u korayeen saameyn bulsho oo waxay reebi karaan runtii in dhalintii ay deegaankooda ku mashquulsan yihiin in ay waxqabadkii qeyb ka yihiin in ay exercise gareeyaan waxyaabaha dad dhigoodao dhalinyarada iyo wadamada dariska iyo caalamkaba ay suubiyaan wuxun u eg inkastoo khayraadkii xadidayo iyo dhaqaalihii iyo ama aan aada loo maalgelin dhalinyarta investment laguma samayn waxaan dareemi karaa investmentiga u baahnaayeen dhalinyarta laguma samayn tusaale ahaan magaalo kastoo budlaana hadda guriga martida ee dhalinyarada ma laha for example waa la dareemi karaa dhalinyaradu waa dad arday ah waa dad dhaqaalahoodu kooban yahay waxaa la rabaa marka inuu ninka dhalinyarada ah hadduu inuu ay isbartaan dadka reegarow dhalinyarta reegarow u baahan yahay inuusan kharash badan soo wajihin baa la rabaa sidoo kale mid dhalinyaraa reegarow hadduu gaalkacay tagay inuu kharash badan u soo wajihin baa la rabaa marka magaalooyin waaweyn oo waxaan leenahay ha beri aan tuulooyinkaas shaqooyin u tagnay tuulo kasta guri martiya ku yaalla oo hay-ado dhiseen marka haddana laakiin magaalooyinka waaweynaa dhalinyaradii loogama samayn kuwo u dhigma saasoo kale marka runtii ana waxaan leenahay magaalooyin waaweyn oo kala madax bannaan boosaasa gigoonideeda qardho garoowe iyo gaalkacyo marka isku xirnaantooda baa xoogaa waxay u baahan tahay maalgelin maya magaalooyinkiiba magaalo walba gaarkeeda u shidan tahay marka markii loo baahan yahay in gaalkacyo garoowe dhalinyarada isku xirmaan waxaa meesha soo gelaya in khayraad loo baahan yahay marka dhalinyarada inay isu soo dhaqaaqaan baa caqabad badan baa ka jirta inay isu soo dhaqaaqaan because transportation iyo waxay u baahan yihiin accommodation wax meel qof marti geliya rabaa buu rabaa ninka dhalinyarada ahaa iyo dhaqdhaq iyo transportation marka waxa weeye isku xirkooda lagu kharash gareeyo waa lagama maarmaan kalinta social media ama baraha bulshada waase dhalinyaradu ma isleedahay dabcan dunida way kaga gadi karayaan waxaaba dhacday samadihii ugu dambeeyey ee burburka in waddanka soomaaliya isagu qaldan adduunka intiisa qaban uu ka haystay oo ah meel dagaalo cusubay ay ku dhigaageen iyo dagaalo abigixiso dhibaato badan ay ka jirto in qofku ma walaabanay adag tahay sawirkaas in la bedelo baraha bulshadu ma caawin karaan maad isleedahay dhalinyaradu waxba ku bedeli karaan runtii
baraha bulshada social media iyo weliba kaamirooyinka casriga ah aad bay micnihii u muujiyeen waxqabadka dhalinyarada ee deegaanadeenna iyo isbeddelka waddanka socda aad bay u muujiyeen. Sawirkii soomaalida dibadda joogtay bay xataa bedeshay. Marka waxaa ka aqsan kartaa haddii soomaalida qurbaha naga joogtay oo awal waddanka inay timaada ay yarayd ay aanu saameynay oo sawirkoodii la bedelay, ajnabigii waddamadooda ay ku sugnaayeenna runtii ayagana fikri wax badan baa iska bedelaya way arkayaan. Marka waxaa isdhexgalkii xataa waxaa kordhay ama kor u kacay dadkii waddanka joogay iyo dadkii dibadda ku noolaa baa aad ma aragtay u hagaagay isku xirnaantoodii, isbarashadoodii, isdhiirigelintoodii iyo weliba dadka qurbaha inay aad u daneeyaan arrimaha Soomaaliya ka socda weliba ay qaybna ka noqdaan, safaradooduna waa bateen. Marka runtii door badan bay social media qaatay, dad si khaldan u isticmaala waa jiraan, laakiin waxaan dhiirigelinayaa dadka sida wanaagsan u isticmaalaya oo waxyaabaha micnaha ku salaysan in la taageero. Waxyaaba badana waxaan dareemayaa dhalinyaradu micno badan ku salaysnayn oo ay taageerayaan oo u badinayaan kliga ay u badinayaan. Waxaa fiican in la promote gareeyo oo kliga loo badiyo iyo maaragtay like loo badiyo waxyaabaha micnaha samaynaya. Baan aad u dhiirigelinayaa habka isticmaalka baraha bulshada laftooda way badan yahay. Kuwa dadku ay ku xiriiraan dhammaan oo ugu xiriirka badan yahayna way kala jiraan. Tusaale Soomaaliya Facebook baa laga isticmaalaa, inta Twitter baa jira oo isagana caalamka dhamma wada. Marka kee ku dhiirigelinahay dadka dabcan tusaale ahaan adugu kaad isticmaasho oo aad jeceshahay bulshada Soomaaliya ee dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku gudbiyaan dunida wax kula wadaagaan waa kan. Facebook aad buu fiican yahay runtii featureskiisa. Waxaan kaloo taageersanahay WhatsApp-ka iyo Line-ka labadaas oo ayaguna group-ka macnaheedu in wax la wada qabto dhiirigeliya, Line-kana call conference-igu aad u dhiirigeliya. Facebook-na waa runtii waa bahal caan ah oo Soomaalidu aad u isticmaasho. Soomaalidu hal feature hal application bay aad uga daba dhacdaa, waaba Hotmail aad u wada isticmaali jirnay, marka hadda Facebook-ga aad u wada isticmaalaa. Marka Facebook-ga waa muhiim, laakiin WhatsApp-ka iyo Line-kana runtii Twitter-ka waa runtii aad buu fiican yahay, laakiin dhalinyaradu uma badna. Adiga Twitter-ka laftigiisa waa feature, waa application aad u fiican oo caan ah oo aad loo isticmaalo, kana qayb qaadan kara maaragtay waxqabadka iyo kor u qaadista waxqabadka deegaankeena. Marka social media runtii in si fiican loo isticmaalo waxay naga anfacaysaa in maaragtay moralkeenu waxqabad iyo moralka maaragtay horumarka dalkeena uu sii jiro, laakiin si khaldan loo isticmaalo noloshii way micno beelaysaa. Dhinac marka laga eego horumarka dhalinyarada iyo inay garaadkooda uu kobco oo ay ka dhaqaaqaan meesha joogaan caqabad ugu yahay qofkii waa seef laba af la weeye. Qofkii si khaldan u isticmaala minus buu qaadanayaa, qofkii si fiican u isticmaalana points wuxuu qaadanayaa plus ah oo waxba u kordhiya. Aad iyo aad waxaa kaloo jira online courses baa jira dhalinyaradu ka faa'iidaysan karto oo aad loo soo badiyey oo free ah. Waxaa jira maaragtay edX barnaamij ay dhahaan oo YouTube ka baxaa jira oo dad intellectualist iyo dad badan oo successful ay ka hadlaan khudbooyin oo English ku baxaa jira, iyadoo Soomaaliyana waa la qabtaa. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa dhalinta oo dhalinteena macnihii ku yar dooda dood in la qabto debates, in waddanka arrimihiisa laga debate gareeyo, doodiyo dood ha macnihii in horta qof koras oo debate qaato korse debate in la helo dad debate-ka dadka bara, dhalinta debate-ka bara, xeerarka debate-ka bara, kadibna mawduuciya dadkii ku debate gareeyaan. Dood cafwan dooda in dhalinta la baro, kadibna mawduucyo ay ku dooda ay ku soo bandhigaan iyo qodobba ay dooda ku soo bandhigaan in la sameeyo, si micnihii dadkii daawadayaasha ah ay micno badan ogala dhex baxaan. ururada kala duwan ee ka asaasmay dowladda wadanka dhinacyada badan ka shaqeynaya danta guud ah
gobollo badan oo gudaha dalka soomaaliya kama ay jiraan dhaqaaqyada noocaas ah. Dhalinyarada waxaan jiraan sidee fikrad fikradahaas wanaagsan u gaarsiin karaa gaarsiinta dhalinyarada kale ee dalka? Runtii waxa weeye Puntland waa meel nabaddu kusoo horreysay, nabaddana iyada wax badan oo suurtagelisa dhalintu inay horumar iyo dhaqdhaqaaq samayso. Hadda waxaan arkayay dhalinta reer dhalinta Soomaaliyeed inay maaragtay Prime Ministerka shir ugu furay Muqdisho, shir qaran. Runtii horena Puntland bay ugu qabteen, waa waxyaabo aad u fiican oo isku barteen, dhalinyaro badan reer koonfureed kala soo qayb gashay. Dhowaan waxaan arkayay guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo fadhigiisa ee Muqdisho inuu Puntland imaaday, ilaa qardho u gudbay oo ururada dhalinyarada ay ma aragtay Bayaan iyo Abyan iyo Duud Mudug iyo ay la socdeen oo social media kala socday. Ha, ragaano ahaa asxaab hore iyo kuliiga hore ahayn. Marka isku wacyi kuma noolin, laakiin runtii wax badan baynu kala baranaa oo maaragtay dhalinyarada gobolada wax badan bay kala bartaan. Haddii marka ay helaan dhalinyaradu attention in loo sameeyo shirarka dibadda in aad loogu casumo exposure visits, shirarka dibadda in aad loogu casumo, iyo maaragtay waliba la helo dhalinyaro soo noqonaysa oo shir walba intay tagto la haysto damaanada ay kusoo noqonayso, runtii dhalinyaradaas ha hadda saxaafadda oo kale dhowr nin baa soo noqday intii shirar caalami oo Yurub ay tageen. Waa wax lagu dayan karo. Dhalinyaradana saas oo kale laga rabaa in maaragtay shirarka caalamiga dowladuhu kala shaqeeyaan oo lagu casumo waftiyada in lagu daro forumyada caalamiga ah. Aad iyo aad. Hata hadda odayaal, halkaas aad weli nagala socotaan waa Puntland TV. Waxaan ku daawanaysaa barnaamijka jiilka cusub ee ka imanaya studio aan ku leenahay magaalada Garowe ee xasmiga dowladda Puntland. Barnaamijku waxaa noogu martay ah nin dhalinyaro ah oo u dhaqdhaqaaqa horumarinta bulshada, gaar ahaan dhinaca inay dhalinyaradu ay sameeyaan horumaro dhinaca arrimaha bulshada ah iyo dhinacyada siyaasadda iyo dhinac walba oo ay muhiim tahay in dhalinyaradu ay kaalin firfircoon ay ku yeeshaan. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaan kusoo dhownahay Maxamed. Siyaasadda guud ee waddanka Soomaaliya gudaha, sidee dhalinyaradu uga qayb geli karaan gudahaan dhalinyarada Soomaaliya marka ka hadalo Puntland, qalabtoodu see waa la doonayaa inay noqoto laga hadlayo siyaasadda guud ee waddanka? Runtii doorka dhalinta ee siyaasadda caqabada weyn oo hortaagan waxa weeye awood qaybsiga beelaha. For example, ninka dhalinta ah marka anigu aan ka tirsanahay koox dhalinyaro ah oo aqoonyahana oo aanu isnaqaan isla soo dhaqdhaqaaqnay wax badan waddanka wada qabanay, haddii la yahay siyaasadda laga qayb qaato nin walba reerkiisa inuu aado bay ku kalifaysaa. Marka saas waa caqabad in laga baxaan jeclahay ama la tixgeliyo qof kastoo haldoor ah oo runtii wacyi gaarana ka jira beelaha dhexdooda. Markii xilalka loo doonto wacyiga kala duwan baa ka jira, dad badan baysan caawinayn oo haddana waddanka wax u qaban lahaa. Marka haldoorka waddanka dadka ma aragtay kaadiriinta ah amase intellectualistka ah in dadka ma aragtay dhismaha waddanka qaybta ka ah, waxaan jeclahay inay u fiirsadaan arrimaha noocaas ah oo la tixgeliyo qof kasta oo waddankiisa waxtar u ah in aysan caqabado maxalli ah aysan soo wajihin. Marka dhalintu waxay ku fiican tahay in ay iyaga oo kooxa oo iswata oo isku fikir ah oo waddankooda jecel in ay ma aragtay mabaadi iyo qorshayaal ujeedooyin marka ay wataan oo waddanka lagu horumarin karo oo ay bulshada loo cadeeyey inay siyaasadda kusoo galaan oo runtii dadka usoo bandhigaan ku ololeeyaan runtii intooda baarlamaan noqoto iyo intooda siyaabo kale waddanka ugu shaqeynaysaba ay ma aragtay iyagoo hal mar isla socda ay la qorsheynaya inuu ka qayb galo 2019 Puntland qorshe uu yahay dabcan in doorashooyinka ay ku qabsanaan habkii nidaamka iyo asxaabta badan ee xisbiyadu ay ka qayb galayaan. Gudahaan Soomaaliyana 2019 loo qorshe yahay in lagu galo doorashooyinka soo socda hanaanka asxaabta badan doorashooyinka xisbiyadu ay dabcan door ku yeelanayaan. Kalin intee le-eg buu sistamka nidaamkaasi siinaya dhalinyarada waddanka inay kaga qayb galaan siyaasadda? Runtii waa fursadda keliya ay haystaan dhalinyaradu in ma aragtay ay helaan nidaamka asxaabta badan oo one man one vote-ka. For example, dee bulshadii weeye way ololihii bay qayb ka yihiin,
waa arrin olola ku xiran arrintaas. Waa dareemi kartaa hadda doorashada ugu dambeysay ee mandaqada ka dhacday, waa arrin olola ku xiran weeye, oo baawarkooda iyo galgalkooda iyo galaangalkooda iyo waxay isaga baahan yihiin inay isweydiistaan iyo inay ololeeyaan bay markaas ku xiran tahay. Runtii waana fursadda ay haystaan inay codkooda soo bandhigaan, inay ka dhiidhiyaan waxyaabaha loo baahan yahay in laga gudbo wacyiga siyaasadda, waxyaabaha loo baahan yahay in la hiigsado. Waa fursadda stage-ka ay haystaan weeye runtii, inay markaas dad badan oo dhalinyaro abaana talentigooda soo bandhigi kara oo soo bixi kara. Waana arrin la rajeeyo inta badan, laakiin ay nagu fogaatay, way nagu daba dheeraatay inay dhacdo, waa la rajeeyaa. waxaana jecel nahay inay ugu dambeyn dhacdo marka inuu mar aan fogeyn inay dhacdo insha allah, in dadku ay fursadaas helaan. Waana fursad runtii isla xisaabtanka laftigeeda kor u qaadaysa, oo maaragtay qofkii dadkii baa doortay. Laakiin hadda qofku markay dad kooban oo hal aqal ku jira ay doortaan, publicly accountable uma aha qofkii madaxweynihii, publicly accountable uma aha. Laakiin marka dadku madaxweynaha ay publicu keenaan, dhalintii baa dhinaca ka qabsan karta, la xisaabtami karta, dadweynihii kale la xisaabtami kara, daneeyayaashii kale oo soo doortay baa la xisaabtami kara. Inay soo saaraan qofka wadanka hogaaminaya ama talada wadanku ay ka gooyo marka laga yimaado, marar badan dhalinyaradu hadda hanaanka siyaasadeed ee wadanka jira waxay doodka keenaan ama ay eedeyn u jeediyaan inaysan kaalin ama door firfircoon ku lahayn miisaska go-aanka lagu gaaro ama goobaha go-aan gaarista ama talada wadanku meesha ay ka gooyo. Hanaanka asxaabta badan marka ma sahlaya in dhalinyaradu ay iyagu madax noqdaan. Waxay leeyihiin waaxdooda, qaybtooday leeyihiin. Wadanku dee wuxuu ka tirsan yahay, wuxuu ka kooban yahay dhalin, cuqaal, dad dhexe, rag dumar buu ka kooban yahay. Marka doorkoodaba runtii doorkooda la xisaabtan iyo doorkooda hogaamineed iyo dhaqdhaqaaqooda intaba waa wax muuqda buu noqon karaa. anigo gabagabada kusoo dhawo maxamed, sanadii ugu dambeeyey waxaad dabcan ka shaqeynaysay mashaariic dhinaca horumarinta shaqada ashqaabuurka aan lahay, bal adoo dabcan kaashanaya khibradaad ka heshay howlaha ashqaabuurka dhalinyarada aad waday, dhibaatooyinka shaqala-aanta wadanka ka jirta ee dhalinyarada haysatada xadigooda heerkii hadda jooga, maxaase ugu bedeli karaayo caqabadahaas meesha looga saari karaa? Runtii aad baan arrintaa u daraaseeyey, waxaanan ka soo arkay runtii arrin aan fariin waxaan ka wadaa runtii aan dadka farxad gelin reer Puntland. Waxa weeye dadka reer Puntland inay isu shaqeeyaan ma rabaan. For example, meel baan ka cabnaa shaaha ama kubashinka, maalin maalin waxaa imaanaysaa iyaga oo makiinadii dansan tahay, qofkii mihiradda furtayna makiinadii shaaha kuma samayn karo, qof isaga la qaraabo ah oo u tababaray oo makiinadda shaaha ku samayn karana ma jiro, ama deegaankaba ah. Marka annaga dad waxaynu nahay sida khaliijka carabta oo kale loo shaqeeyo, saasna ma kusii wadi karno nolosheena. Waxaa loo baahan yahay inaan xirfadaha baranno dadka reer Puntland, inuu qofku gelin koorana ka dhexgala. Waxay tahay in dadan deegaanka u dhalano meel kale ka yimi inay shaqooyinkii noocaas ah ay hayaan. Ha, dadkeenu farsamo shaqo badan, hadday dhismaha tahay, hadday tahay najaarada, hadday tahay korontada, hadday tahay sida hodheelada iyo makhaayadaha iyo looga shaqeeyay kafeteriyooyinka, hadday tahay qurxinta guryaha, waxyaabaha adduunka markii Soomaalidu ay aado ka shaqeyso baynan wadanka gudihiisa oga shaqeyn. Marka waxaa la rabaa qofku inuu gelin koorana gumbluuska shaqada uu qabo, gelinka dambena uu shaati cad soo qaato oo shaahiisa isaga gadan karo. Marka dadku inay xirfado ay bartaan, qalin iyo buug keliya laguma shaqeeyo, waa in xirfadaha deegaanka aanu ku maarayn karno inuu deegaankeenu sii jiro. Hadda hadii Soomaaliya ay degto, deegaano badan oo Soomaaliyeed dad nooga soo shaqo tagay hadday noqdaan deegaankooda nabad noqdo, waxa weeye shaqo tiro badan cid noo qabata waa la waayaya, shaqo la-aanna waynu ka cabanaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaa xirfadaha, dhanka xirfadaha xoog la saaro. Dabcan mashaariic baad waday sidaan soo sheegnay, shaqaabuur kala xirtay, waxyaabii aad dusi gelinayseen waqtiyadaas, dabcan sanooyinkii adigu labada sano laalka sanoo dambeeyo mashaariicdaas wax kuwa dhisaan filay. Marka barnaamijyada aad markaas hirgelinayseen ama waqtiga aad gelisteen oo dhalinyarada aad tusayseen in looga baxdo caqabadahan, ma hirgeleen waxtarsi ma noqon? Barnaamijkii ugu dambeeyay ka shaqeynaya wuxuu ahaa sidau qof ganacsigiisa u dhisi karo. Marka 200 malaayiin fursadood oo shaqo ah oo qofku ganacsigiisa ku dhisi kara ayaa jira. Marka cadad tiro badan oo dhalinyaro abaan tababaro gaagaaban ku gaarnay in ay helaan xirfadaas, tuulkaas la yirahdo build your business, dhis ganacsigaaga.
runtii dadku magaalada way iska dhex maraan, laakiin haddii qofka tuulka la siiyo magaalada maalintii shan fursadood buu arkayaa oo ganacsi markii tuulkaas la siiyo. Marka tuulkaas runtii dhalinyaro badan buu indhaha u kala furay oo fahmay fursadda waddankooda taalla, in kaloo badanna way sii gaarsiiyeen. Qaybo badan hadda ganacsiyo kookooban oo iyaga ay ka adag yihiin ama si fudud u bilaabmi kara bay guda galeen runtii, oo aan arkay oo ay aadna way u mahadinayaan runtii wacyiga noocaas oo kale. Marka dadaalka waa dadaal tiro badan oo ballaaran oo xawaaladaha qayb baa ku jira, hay-ado badan baa ku jira, waa dadaaladii kala duwanaa waddanka ka soo socday, laakiin inaa hanano loo baahan yahay. Hadda lama qiyaasi karo weli, laakiin dee figar fiican baa hadda micnihii hawlgalay. Laakiin annaga xaddigeenna shaqo la'aantana wuu sarreeyaa, xaddigeenna xirfad la'aantana wuu sarreeyaa. Marka waxaan ku daaweyn karnaa shaqo la'aanteenna inaan xirfad qaadano, dadku inay xirfadaha dadku inay dhismaha ay bartaan. Dhismaha keliyaba waxaa ku jira ilaa kontameeyo xirfadood. Feriola jira, qofka marbaleska iyo mutuleelka dhigaa jira oo aada qaali u ah. Guri kasta markii la dhammaystiro laba guri baa isisugaya qofka marbaleska dhigaya amase mutuleelka dhigaya, waa xirfad qaali ah. Najaara jirta, waxaa jirta kuwii kale xoogga la isticmaalayay, waxaa jirta you name it, wax aada u tiro badan wey. Waa xirfado tiro badan oo dadkeenna u baahan yihiin, oo runtii dhalintu ay ma aragtay waddankooda ku joogi karaan, ku shaqaysan karaan, kuwa kale oo ayaga dreamkooda ama ay ku riyoonayeen oga tilaabsan karaan. Marka dadkeenna waa in lagu dhiirigeliyaa shaqaystashaha buu helaa, you know, dadku in la shaqaysan karo. Si kasta oo nin dhalinyaraa qurux badan oo reer ma aragtay isla hanweyn a u tahay, waa inaad shaqaysataa, kadibna aada uga gudubtaa dreamkaagii aad sii lahayd, dreamkaagii aad lahayd ka dambeeya xirfadda hadda ahaysid. runtii meel fiican ba wax noo marayaan in horta bal inta aynu haysano aan gadaal naga daadan inaan sii kordhino meehe waa fariinta koowaad. Dhalintu in ay runtii maaragtay aada isugu xirmaan dadka aqoonyahanka ee waddanka jooga, samaha jecel ee horumarka dhalinta jecel, in dhalinta loo soo dhowaado, lala shaqeeyo, duruufahooda la daraaseeyo, sida loo caawin karo oo wixii ay fakaraan loo sii cayilin karo in lagala shaqeeyo. Waalidiinta ugu horreeyaan ay ku xigaan maaragtay dadka maaragtay cuqaasha ah, dadka waaweyn ee dhalinyarada ayaguba xilliga dhalinyaro ee quruxda badan soo qaatay, ee badanaa nagu yiraahdo xilligay dhalinyaranimo aad buu u qurux badnaa, in xilliga dhalinyaro ee hadda lagu jiro ay runtii wax badan ku darsadaan, in dhalinta runtii afkaarta siyaasadeed aysan ma aragtay kala qaybin. For example, gobolka mudug oo kale waxaa looga baahan yahay in dhalintu ay noqoto tiirka koowaad ee isku xiraya bulshooyinka halkaas muddada badan colaadu ka dhexaysay, laakiin marar badan nabadda loogu baaqo. Hadda shirkii ugu dambeeyey, safartii ugu dambeysay madaxweynaha federaalka, runtii calaamad fiican iyo aragti fiican bay muujisay. Laakiin waa in la sii xajiyaa, waa in runtii fariimaha khaldan ee dadka maaragta dhalinta ah cuqdada kala geliya colaadahana horseeda in laga waantoobo, oo xadaaradii reer magaalnimada in dhalinyaradu ku darsato, in fariinta khaldan laga ilaaliyo afka iyo social media iyo meelo kala duwan laga ilaaliyo, in isu socodka hadda dhalintu ay aada u samayso ee baryaha kan socda in la sii badiyo, iyo weliba ujeedooyin laga goolgaarayo in la dejiyo, ujeedooyin maaragta horumarka deegaanka ay laga goolgaarayo. Waxaan kale oo rabaa in aan fariin kale la wadaago bulshada siyaasiga ee reer Puntland. Runtii in waxaa loo baahan yahay in ay aan fariin maaragtay waddanka horumarkiisa siyaasiga ah in hore loo wado, in laga shaqeeyo ee aan dib loo kaxayn, in dadka maaragtay ay midoobaan, afkaarta ku midoobaan, oo maaragtay in la isu soo ururo ma ahe, oo wax badan la isugu yimaado oo afkaarta la wado kiciyo ma ahe, in aan difishinka iyo kala qaybsanaanta inaan maaragtay aada loo horseedin, in la suurtageliyo transition
iyo ma aragtay xilli isbeddel oo qurux badan ba annaga markasta bulshadu ma aragtay jeceshahay xilli isbeddel oo qurux badan isbeddel siyaasi aad u qurux badan ama se maaragtay barnaamij siyaasi ah oo runtii wax kusii socon karaan oo la isla qaadan karo marka fariinteedu intaas baan kusoo koobi lahaa aad ba umahadsantaa maxamed aad baan idinku mahadcelinayaa fursadda t v-ga puntland ay siiyeen wareysigan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya iyada odayaal barnaamijkii gaarka ahaa ee jiilka cusub baan idhaahday oo idinka imanaya xaruntan ku leenahay magaalada garowe caasimada dowladda puntland barnaamijka waxaa nagala qayb gelayay maxamed cabdiraxmaan jaamac oo ah nin dhallinyaro ah oo dhaqdhaqaaqa horumarinta guud ahaan dhallinyarada waddanka iyo arrimaha guud ahaan bulshada waxa uu aanu ku sugannahay oo barnaamijkan aanu ku qabanay maqaaxida soomaaliyeed ee lagu magacaabo tafet insanta ee ku taala magaalada garowe caasimada dowladda puntland oo aan uga mahadcelinayno dabcan wadeenadeeda fursadda ay noo siiyeen inaanu halkan barnaamijka ku qabanno dhinaca farsamada iyo kaamirada barnaamijka waxay qaabaynaya cabdisaxiibka iyo sixitsona waan uga mahadcelinaya iyagana kaalintooda intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynaya kan mid ka xigay intaan ku kulmayno nabadda.